ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya ayaa qirtay in ay atoogateen diyaarad xamuul ahayd oo ka diwaan gashanayd dalka Kenya, taasoo keentay dhimashada 6 qof oo saarnaa diyaaraddaasi, sida lagu qoray wargeyska afka dheer ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee Daily Nation. Warbixinta uu soo gudbiyey taliyaha qaybta ee howlgallada midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Bay ee dowladda Itoobiya oo 300 kiilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho aysan ka warqabinin wax duulimaad rayid oo ku soo wajahna magaaladaasi Bardaale markii uu shilkani dhacayay. Ma jirin wax macluumaad oo sheegaya in diyaarad ay ku sii jeeday garoomka diyuuradaha ee degmada Bardaale, waxaana diyaaraddu ay ku duushay joog caadiyaha oo si isdaba joog ayay ugu soo dhawaanaysay dhulka, ayaa lagu sheegay iqirashada ciidanka dowladda Itoobiya. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa ka shakiyay in diyaaraddu ay ahayd mid ismiidaamin ah oo ay ku socotay bartilmaameed iska cad si ay u weerarto. Sababtaas awgeed ayayna u toogteen ciidanka dowladda Itoobiya islamarkaana ay dhulka u soo dhigeen diyaaraddani, oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha African Airspace oo ka diwaan gashan dalka Kenya. Sheegashadani waxay timid xilli dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay iska kaashanayaan baaritaan dhaba oo lagu sameynayo dhacdadii shilkaasi ee diyaaradda African Airspace ee degmada Bardaale. Qirashadani ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa soo baxday xilli ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ay sii shaaciyeen in diyaaraddaasi loo malaynayo inay soo rideen ciidanka dowladda Itoobiya oo ku sugan meel aan ka fogeyn airborka magaalada Bardaale. Isla markaana ciidankaasi waxay caddeeyeen inaysan ku jirin howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, iyagoo ay yihiin ciidamadaasi kuwa ay si gaara dowladda Soomaaliya halkaasi u geysay, isla markaana ka qayb qaadanayay amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi oo ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah xoogaga Shabaab. Ciidanka dowladda Itoobiya ee qirtay soo ridida diyaaraddaasi waxay sheegeen in diyaaradda ay uga shakiyeen inay tahay mid ay soo midaamiyeen xoogaga Shabaab, isla markaana ay ku doonayaan inay ku bartilmaameedsadaan saldhigooda. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in diyaaraddu ay u soo jinjeersatay dhinaca saldhigga ciidamada iyadoo ka soo habowday halkii ay diyaaraduhu mari jireen marka ay fariisanayaan runway-ga garoonka degmada Bardaale. Waxaana taasi ay sababtay in ciidanka dowladda Itoobiya ay toos u toogteen duulimaadka African Airspace ee gargaarka u siday degmadaasi.